mhadaqaynaa e halkan maanta nabad qabka isu keenay hadday tay wafdigii aan wada soconay iyo hadday tahay degaankan iyo mamulka degmada goda weynba alka waxaynala fadhiyay gudoomiyihii degmada goda weyn oo halkanna amu aa amu dammaan wan wada mahadnaqaynaa hore sidii loo sheegay e halkan deegaanka ulana ee muuse cabdillana waanuu mahadnaqaynaa gaar ahaan waayo wax weyn oo qiimo badan ayay wakhtigii aanu joogna y nagala qabteen oo runtii anagoo unbaa xasuusan wixii halkan ay ka qabteen iyo culayskii ay u dulqaateen iyo intii aynala shaqeeyeen maamul ahaan cuqaal ahaan salaadiin ahaan dhaqan ahaan iyo xaajaqaadka reerka dhammaan woa umahad naqaynaa guddida iyo musdambeedka beesha habar jeclo ee maanta halkan nala joogta halkan waxay maanta markhaati ka yihiin qodobadii xalka siyaasiga ah ee ay soo saareen afar iyo tobanka qodob ahaa in qaar ka mida halkan aynu maanta u joogno xaqiijintooda dabagelkoodii dhammaystirkoodii oo ay markhaati ka yihiin in ay sidii la doonayey ay u soo saareen in ay ku dhammaystirmeen o nu ilaahay ugu mahadnaqayno o ilaahay noo suurtogliy hore waxay noogu sheegeen inay sameeyeen guddi dabagal oo xaqiijinaysa qodob waliba inuu dhammaystirmay malee maanta waxaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu halkan u fadhino qaar ka mida oo dhammaystirmay oo gabagaboobey qaar horena waa hammaystirmen ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta hadhayna inuu inoo suurto geliyo oo ay inoo dhammaystirmaan sidii aynu doonayney ay noogu dhammaystirmaan halkanoo ah buurtii gacallibaax oo ay deganeyd jabhaddii buurtan fuushay ee go-aammadii guddidu ay soo saartay ay ku jirtay in shan casho gudahood lagaga soo dejiyo waxa ilaahay mahaddiiya muddadu ha nala dhaafto oo ha yaro dheeraato laakiin in sidii la doonayay ay ku dhammaatay oo ay ku gebagabowday oo maantana ayadoo quruxdaa leh aynu joogno oo halkan maanta aynu soo wada eegnay soo marnay eeriyooyinkii ay ka koobnayd aagaggii buurtani waxaa maanta ka hawlgelayaa sidii hore halkan aynoogoga xaqiijiyey ee gudoomiyaha degmada go-da ku dhawaaqay haqaalihii dowladda ee kala duwanaa iyo kuwii hay-adaha labaduba wasaarada deegaanka shaqaalaheedii hay-adda ka dhalayd iyo shaqaalheedii oo weliba maka halkan qaarkoodnlogkusugayi oo ka marhaati kacayan in shaqooyinkooda ay qabsanayaan oo sidii horeba ay shaqada iyo adeegyaday u qaban jireen au soonirtasoso aad iyo aad baa ayaynu ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyo dadkii nagala shaqeeyey mahaddaasin ilahaybaasugnaatay gudoomiye iyo salaadiinta beesha habar jecla waaaley halkan maanta waxaa ka marhaatitiin inaad nu goobtii joogno oo inoo dhammaatay oo inoo qabsoontay oo wixii hadhay ee qodobadaa ka dhima wixii annaga dhinacayaga ana oo ay ka mid tahay ati inaanuu diyaargaroobayno oo aanu diyaarinayno oo weliba waxaanu ballan qaaday nana waqtigeedii aana nala dhaayn adii laa digo watigeedii aanu ku soo gebagabaynno nanala dhaafayn sidaa maanta nabadgelyada milgaha iyo miisaankaleh ayadoo loo wada joogo ayaanu ayadana wareejin doonaa diildigo dhamaystioo intaasaa kusoo ruri slaamu alum waramatllaahi wabarakaatu